قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد داود يال، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن لهانتين بكسر وهذا برنامج كيني ويدع المدى داود يال سيدة عواركتان وحا برنامجك مرتين أبوه فضلة الشيخ حسين الشيخ نور قليل له وكم إذا علماء الصوماليات قارهان علماء المقالة بورما وانا علماء الجهوريسي أو مشايخ الجهوريسي أكبر عوي مقالة بورما قرآنك يبر الشديسة قارهان قيبتة تصحيحة يتجويد كبه وقهرين داود يال شيخ يقولوس دوية برنامج شيخنا كسر دو برنامج كل علماء شيخ سؤال شكوبات بالتاريخ نولاد كي يصير كوبان شيخ والنوير رضو المر إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه أجمعين. كل أروح عن الصلاهان وعن كل شيء بادية بادية عن قويد الرحسن بورما وحيكه سيئة ما قال الله إذا هو مارتي حيبتك تعالى فقه آدم لنا كل شيء مركا كل كده بس واحد دقان كوائن رسمي تولد الرهبون أقار كده المركا كل والد كمارت بادية هايو هالكاسان مارت وحويان أنكوك عامي إلا أنك جاري شل اللحية تبنجرة كجاري أما شل تبنجرة إلى هذا ملهاس مركا إن أنا يربى مركا والد كمارت رحمه الله تعالى شيخ نور أيا وحوان جري علمدي مركا دقنيد مشان دقن هاي علماء ذا مارت انت بدن تدكو اي شيخ خدكتانو علماء بيراه ميراه بيش بيش دقن بوني اقار كيده با ساقا مركا شيخ وها مركا قرآن كان وحو نوغو بلابا يريبو نوغو بلابا الارو اللي حجرو اي بلابا مركا كل اي دوا بادي اللو حجيد بس كاها marka kolba meel baaxila martaba adu jid ku jiraa loox jid waxa la yiraahdaa ninka marna quraanka dhigta marna ku kala go'o ayaa loox jid la yiraahdaa marka dhawr jeer buu iga kala go'ay markan baadiyaha joognay adu dambeeyti alxamdulillaah ilaahay wuu ino tamiyay magaalada mar aan galay oo laan ku shareed tuban jir meelahaas marka daadeed ay maraysi ayaa marka jibuuti galay marka jibuuti baa alxamdulillaah ku dhigtay quraanka kullay culimo badan oo tir dhaba ka timiday oo ayaan macallimiin noo ahayd quraanka iyo kutubtaba yaani waxaan fiqiga iyo siirada iyo kutubta hoose ayay markaa noo dhigi jireen adoo alxamdulillaah quraanka maartay waxa weeye yari baan ku bilaabay macallimiinta sheekh quraanka ku soo dhigtay markaad yara xusto mid iyo laba ka kale taabato ma markan baadiyaha joogay waalidka markii dambe dir dhabay iyo intii dambaba tir dhaba kuma dhigan jibuuti baan ku dhigtay culimo ka timiday markaa tir dhaba ayaa noo dhigi jirtay oo jibuuti timiday waxaa ka mid ahaa maartay sheekh la odhan jiray sheekh cabdiraxmaan ayaa ka mid ahaa shucayb sheekh shucayb la odhan jiray ka mid ahaa waxaa kaloo ka mid ahaa wadaad reer buurama oo la yidhaahdo yaasiin kasle ayaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa sheekh muuse sheekh la yidhaahdo isna tir dhaba ahaa culimmadaasaa maartay ka mid ahayd ama qur-aanka ama cilmiga baa noo dhigi jirtay inkastoon madaaris la dhigi jiray maartay markaa ibtidaaiya aan dhigan jiray markaa oo nidaamiya haddana masaajidaan ku xidhnayn waxayna maartay aan bilownay markaa حلقات كم مساجد كايو مارت مدرسة نظامي جوا حن بلا وناي لحية تضبط انك مركب مساجد نظامي جوا قاب كي مركب مدرسة قاب كي وسعة تام كوا هذا مسوي كدو انت ما يكو حيد كتو كسل يسال نظام كعربته صدح سنة دوسي خاصة سين أفر سنة دوسي خاصة هي صدح سنة دوسي الدحاء أساس وكلام سنة مدرسة يعني ويسكول سكول كوي سكول كوي سيف يعني وحشيخ مرجو مقالة هيدي ند مركم هاي أرديدي الله يرحمه هي الشيخ علي الصوفي. الشيخ علي الصوفي وحنو تجي مرة ما نو تجي سجالية الضباط تنكي.
ايان تجي مركا مقدشو ملا سيديتن كيبان مركا شيخا ان الله كل ماشي على سوفي ادو دور سنه لجوغي مركا الى 38 مركا حد كقادتي تصيحت كقادتي ما هو صوب بلابي وان صوب بلابي قران كبون صوب بلابي ديبان صوب بلابي كلي شيخنا وان كنتحنين مدارس كلا او شيخ هرددي ساي فرنا وان كنتحنينو ملعامده عادي لا يقان مركا دكس قران كي لوخليدها ايان كبيرنا معلم مختار معلم ليداها هي معلم ليداها دو شريف ابراهيم شريف عبد الله علي حفظهم الله ونوره الوديبه اه مع مختار معك هذا جوي مقدسو ها مرنا halkan soo gaaray halkan marna soo gaaray yen ardaydiis kamid aha markii horeysay markii labaadna maartay shariifka maartay ka dambeeyo furay isaguna koob isteetanki ayaan markaa ku biiray isagana markii dambe macallin kabiir u noqday macallin yar u noqday musaaid yani ha musaaid markii ku horeysay sheekh quraanka dhigistiisa ha aad iyada bilowday xilmi had saxa gabad ku bilowday markii ku horeysay شريفك يا مارتي حفظه الله يا يدي بمركا دكسي يدي بي حمر كويا لا القابط كويا لا ورابطة العالم الإسلامي أي فرتي أي يدي بي لبي استيتنكي مركا لبي استيتنكي با يجوه الرجي مدرسة مستقلة هون أن كان نوضع مركا معلم أنتي ورد كبير معلم رأي حسن سكاها لكن دكسي مستقلة لبي استيتنكي با يجوه الرجي مدرسة إرشاد نبحيه oo ardaydu maartay waxa weeyaan cadcad dadka cadadka iyo dadka Soomaalida intaba ay lahayeen marka adiyan maartay afkooda garan waayeen ishaarooyinka kan fahmi jiray kuwa cadadka waxay ku hadlayeen afkan afkay af rahmar buu hadlayeen ha inta dadku waxaanta daayada waxa uun jiray macallin abootada minkayga wuxuu haysay boona markaas marka abootada hadan fahmi waayeen maartay yani ma miya سواري حمر عادي ورا حمر عادي وي هذا فهم ويديد هدي أتفهم ويدنا مارتي أبو تدي واحد هاي كل كده ما دتك ويدين جرو ما أبو تم حالي دايو مركزي أيه دالي ده هاي ده واي القرآن كشيخ هنا تحفظه ودوشة كقبطه وحي كوجه ري كو كلمة ما كوجه سعيدة ما كوجه رجلي حال وران كلا ها ومركن جبوتي أنت أنا كسب بحين وقتي سيدة يو تضباطة كيميلا حسن أمالين أنا هيد أيا الشيخ تير دبكي يمدي با مركا نوبلا بي تجويد كي نوبلا بي مركا دي وحونا قد جري ما أحكام تورت نوبلا بي وأحكام تي مركا براني أيو مركا نوبلا بي تجويد كي تلقين تي نوبلا بي مركا الشيخ خاصة قرآن كان نجعلي سي إنا قرآن كان مارتي وحوية الوليبة أن تجويد كودكتو arkaasan maartay ka bilaabay dabeedna muqdisho markan aan ilaan tigna aan doonaynay dhowr meelood balanoo si ishaareed culimo ka timiday muqdisho oo Djibouti isku aragnay ba markan u sheegnay inaan muqdisho qabanayno ayay dhahdad doonaysan inaad cilmi akhristaan gaalka ayay ka bilaaba agaalka ayay hadii aad u rabtaan xaafada wada jir masaadka Cabdaliya Awreer شيخ الشيخ علي لله تقبيله مركا هلكي بان تقني هلكي مركا وان فهمه ولي لكن مسكيد كلا او كسف في عمان هلا مسكيد كي الذين شيق ملك في عان ملك في عان وقالك عيونا مركا دويد نمارتي مسكيد كي وحان هو أرنا حلقة قرآن لصبعين ايو او كتاب اللقاء دانين مركا يعني وقوي لكم يقانو يجي جبوتي انت منا لكم يقانو قرآن حفظي هو مارت قفك قرآن كو حفظيها ليلة صدن كبا qof de qarsoon oo deemaartay Itoobiya xan ka yimid oo ku bartay mooyaan laakiin asalahan dadka maartays inta Soomaaliya degani xiftigu marka uu kabriita laxmar buu hadu jirina marka dabadeed maartay waxaan arkay dad galka ayo maartay markan joognay marka dhawr waxaan joognay dhawr habeen baan joognay dad korka ka haya quraankii oo subcinaya isku dhiibayun aayada yani wariyajinay aayadi marka waan daawanay markan daawanay maartay waxa weeyaan ayaan su'aal iswaydiin inaan lagu xigaan ku jira xagan sidana oo qaabkan oo kale saxaga lagu soo barta bay dhaba lagu soo barta bay dhahay marka rafiq bay la socday marka rafiq iban marka ku wadi war kutub ambar ilmi ambarnaa noo joogey quraanka ilaa sida aanu soo baran kor ka soo qabano yaani
تلاك لما جرت ورت قرآن كان برنا نري وإلى وافقي مركا مقدشان تكني مركا مقدشان مركا باديه جاسان مال ناقوت المامي وأكل لق أنا عضو ماشي ونقوم ويدي معلن كي ونقوم وعي لق يرفض بنا وقف صدي تبدأ دم واحد تكني بيد دبان تكني مركا واحد أنت وصل عون السنة وصل قرآن وصل حفتدان سان قرآن وحفظ الله بس marka baydhaba markan ka soo noqono baydhaba marka tagnay baadiyaha baydhaba ku socona de afkiira ma garanayno marka inta afka baranaysan baa la yiri bal horta magaalada baydhaba joogo afka barta maymayga marka maymaygan yar barbaran jirnay halka de inta daruuriyadkan barka barbaran jiray intay ka kooyd ma ka kooy hargeys ma fadaas walaa fadaan quraan dhikado saaso kale heerato baa dheer ka baxay walaa ka baxay quraan dhikado saaso dabadeed ma aragtay een waxa ku soo noqono muqdisho anagu aan baadihi u bixin adu cilad awgeed maartay kani aan ku dhacday waan xanuunsanay marka adu baydhaba ku soo noqono een muqdisho ku soo noqono muqdisho marka ku arkay masajid ka seenay ku yaala nin dhigaya kitaabka leeyahay hidayat mustafid ka dhigaya oo garweyn ayaan arkay markaas aan idii warsha abdirahmaan sheekhi jabuuti tajwiidki aw nibilaabo kan kan dhigaya ما أديكم أن تجود كسيف عنو برهن هي مارت أدوه كتجي مرؤن بياد أياكو كل كل نسية شيخ تجود ككبرة وقرآن ككاسحة مركا علم إلى برتوح يجلوين إلى القرآن كحفتيه أو تجود كبرته مركا دبديت بمركا شيخ على سوف برتي ساس شيخ على سوف تيم ساس شيخ على سوف كبرته بالشيخ een qisooyin ka rafaad ka ah lugta iyo hawsha lahayd ee intii aad u kala dhaxaysay kala tacayo muqdisho ila beledweyn baydhaba war sheekh safarka safrahan noo yara sheekay waxa igu cajab badnaa een markaan baydhaba ka soo baxayna een horta dabcan saan ku sheegay kani aan ugu dhacday marka bahasha kani aad markay aad ku heshana lafaha ka gurtana waxaad noqonaysaa bahal la yiraahdo maskax geed kala bax maskax geel kala bax ma la yiraahdo kolo meesha maraysa isku keysis hadii rooga marti rooga casmay noqonaysa marka baashaasi markay luqa daba lugta kale intay dhigayso saasa u galay u lagayay u lagaynaysa marka talabadeedu ay ka soo kale noqotay marka baabuurna fuulay waa nagu adagta marka baabuur kontrolka marka imanay kontrolka marka baabuur kale waa weynay mid qoriyey sido oo la sitay manoqta leeda oo qoriyey sido qoriyuhu yani aad loo raray cirka joogan ayaan helay shirkiina ma jiro oo waa buuxa marka waxayna dad qoriyaha ku galeysaan qoriyaha dushka fuulaydahay qoriyey qorada ayno qoriyihi bandu shiga fuul dibedna waxaan sameeyney lugahan u banayna meel aan dhex gelin qoriyaha qoriyahan saa u kala yaan u kala banaynay lugba meel baan ku xireynay lugna meel intii qararki sarana qoriyahan maartay saaw dul dhignoon maartay qoriyaha qabsan dabeel aad u dhacay dabeel aad na way dhacay islaamay buu illa intaan ku soo soconay buurtii loo jeen buurana ma ahaydna dhagax weyn oo maartay u dhaxeeya bay dhabi iyo xabarta u dhaxaysa dhag buur weyn oo dhagaxa hal dhagaxa magaciiga baba iga siibtay halka markaa intaan soo gaareynay intaantii u dhaxaysay baydhabi iyo deeyo inta malaha deegaan 1 kilometerkeedii garan maayo miya 200 baahid mi kan mise 100 baahid ma garanayo waxaan maleynay in 200 ku dhawayd baan maleynayaa marka 1 kilometer inuu jirto baydhaba marka dabayshii badnayd waxa naga darnaaday roob baa dhaxna ugu helay qoriyihiina way fuushana marka ha ka dhicin mooyaan aad deedo dabaysha iyo adoo kanaac ku hayso oo dabayl ku heshayo dabayshii roob kugu biiray qabowo marka waa rafaadkeeda wad garanaysa roobku nagu dul qaaday afkooyey markaan imanay buu qaaday imso casha marka ku dhex jirteen safarkaas oo aad saasun haydeen may afkooyey baan hal maalin baan hal habeen baan soo socday casar baan soo raacnay baydhaba ka soo baxnay hal habeen baan soo marnay dhulkaas roob ku da'ay markaan afkooyey imanay afkooyey waa dhiiqo roobkiina uu ku da'ay lugtii awalba maartay markaad mid dhigtata kale aad dhulka la waawaayis maxaad ma tii kira markaad tii dhulkaad ku joojisay markaa dhiiqa intaa la gasho dhiiqada dhiiqadii baan ka goyn kara weyne markaa lugtii aan soo qaadi lahay waa dhacaysay marka iyadoo roobkiina da'ayaan afkooyey galay
habeenimana ay tahay la seexday magaaladu seexatay marka in geerash geerash wardiyanka ah ayaan idhi war meel seexi waan xanuunsanahay maartay meel seexi xaajiyadii rooshraaci iguna wada daldaloolo ayuu yidhi xaajiyada dul seexo xaajiyadii rabbi ku soo daynayo maartay waxa weyn habeenkii seexad ma jirine ayaan saa u fadhiistay birtii lagu fadhiisanayay baan saa u fadhiyay habeenkii tii waa ugu baryayay marka aroortii baan markaa ka raacnay baawur xarig lagu fuulo oo xarig la qabsado sidee yacni marka la fuulay xagga dambaa laga soo fuulaa qofkii fuulayaba xarig buu qabsadaa xariggaas markaa uu jiidanaya xariggaasi waxa weeyaan jambi la qabsado kale uu ka dhigan yahay dabeedna gudihii baad fadhiisanaysaa marka dadka inti labada jambi baa kuraasi leh kuraasadaa marka la fadhiisto qoriga ah inta kale dadku saasay u taagan yihiin oo layn bay ugu taagan yihiin xariggaasay wada haystaan xariggaasaa u dheer ayaa la wada qabsanaya anu markaa xarigii dadkii xarigii baan markaa nasiibkaygu noqday markaas xarigiis halkii waa layga fadhiistay markaa xarigii saa u qabsaday baa maaragtay miirkaygii u tegey sara joogii baana karayno miirkii baa tegay waa dhulka ku dhacay markaasaa meel la ii baneeyey kursi la ii baneeyeyo sidii baan markaa xamar ku imanay saaxiibkii la socday isagoo markaa u fayow yahay markaa xamar saa u imanay waxaan meel buu soo raadiyay wuxuu soo helay olo weyn oo maaragtay dhowr boqol arday ku jirto oo macalin raashinkooda meesha lagu kariyo boodhan oo kale ah macalin nuur macalin dhaha lahaan jiray macalin nuur oo dugsiyaal badan fura oo xifdiga qur-aanka u furay laakiin bilaa tajwiida halkaasuu markaa soo helay halkiibuu markaa anigoo aada iskaasan karado ceelgaabta igu dejiyey masaajid aan ku degay maaragtay ayuu iga soo qaaday markuu meeshaa soo helay wayna kala fog tahay maxayad baasaadkii baan soo fuulay wuu soo qaaday halkii markuu ikeeno isna dhacay saddex maalmood buu habeenay maalin ayuu muqmacalayhi ahaa madaxay ku dhifatay kancadi saddex maalmood meeshana maaragtay waxaa la iska ciyaa saddexda habeenimaa la iska ciyaayo dheengad baa lasu kiciyaa dhowrkaa boqolee looxleyda ah dheengad baa lasu kiciyaa dheengadaasaa maaragtay mar kastaba lagu garaacayaa isagoo koomo ku jira marka de warna kama hayo dabadeed maaragtay waxa weeyaan sheekh anu waan iska ladnaaday masaajid siigaala la yidhahan markaa iska tegey markaan ladnaaday marka sheekh baan isku aragnay halkaa maaragtay reer buurama oona garanayn markaa aniga oo markaa kanicadi aada iga tiiftu aada iga muuqato ayuu markaa yidhi xaggee maad xanuunsantaho haa kanica ay cunto baydhabaan ka yimiday markaasuu afkaygiina baydhaba noqon waayey xaggeed markaa hore ka timid yuuhi jabuutan ka yimidaan yidhi dabadduu iila baxay waa ninka weydiiyey reer buurama ahaa buu igartay jilibkii waxbuu gartay aan ahay dabeedna maaragtay qaylo tegey markaa markuu qaylo tegey waxaan ku yihi sheekhow anagu kumaanaa talagelin dad qaraabo aynaan raadsanay iyo kuma talagelini waanan ognahay muqdisho inay degan yihin dad qaraabihii cilmi daalib baan naho anagu rafaad iyo wax baan ku talagalay dad hanagu raadin baan ku yihi maya loogu yeedhin rafaadkani waa ku janno ah oo annaga markaa janno noo ah oona dhibsanaynin oo bal intaa iminkana haysa in ka badan inay gaadhan ahan diyaarnu nahay rafaadka iyo culayskaasi marna sheekh ma kuu kalifeen inaad istiraahdo qur-aankii barashadiisa iska joojiyo may bal iska daaya intaa inka badan baan sugayay rafaad intaa ka weyn ayaan sugayay laakiin waxay igu cajab badnayd markaa inuu sheekhii qaylo tegayo dad noogu dad maaratay dadkii idhaaheen soo kaxee oo markaalaii keenay dadkii markaa qarabada markaa ii keenay anaan isgaranayna magaca guuduun aan yihiin dadkii waxaa ka mid noqday nin walaashay qaba seedigii baa ka mid ah marka seedigii weli isma arkin walaashayna way ka maqantay waqooyibay kusoo maqantaha marka iyada oo dadkay saa u degan yahay aan ma raadinayna waan iska qarinaynaba kolka horeba iyo maleerada iyada urmaadiya baa degana waa iska qarinay markaas seedigii baa markaa sheekhii iyo seedigiina waa siqaaneen sheekhii ay waday maaratay ii geeyey marka wuxuu yidhi nimankii ii keen lahaa shalay wadaadka waa kaasoo way igu raageene bal halkaa ku sii garab joogo cismaan oo halkaa ku garab joogay dhah marka sheekhii seedigii baan iskara fadhinaa ismana garanayno wuxuu ila sugayaa rag iman doono oo isku jirbi dhah intii halkii la fadhiyay bay kuwo kale yidhaheen warsha ninku ma hebel ayuu ka yahay reer jilibka deemaway kaa weydiiyey yuuhi kuwii baa faduuli maarata faduuli la soo galo maaratay waar jilibkaa toho inaya u sheegayo markaa ninkii seedigii waxbaa ku duxay
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.